dhanka kale haddii qofku uu ceebo badan oo farihi ka batay sheegana waa dhibaato kale. Waxaa jiray nin ayaa gabar u yimid, gabar u soo doon, markaasuu wuxuu sheegay ceebo tiradii ka batay wax lala yaabay. Waa ninkan saan u hadlay, gabadhii wuxuu ku yiri inaan ku guursadaan rabaa, laakiin akhlaaq iyo dhaqan ama dabeecado aan leeyahay khatar ah, haddaad igu waafaqdi waa kugu guursanaya, haddii kalena hadda waddadaada khayr alla ha dhigo. Bal ii sheegay, tiri. Wuxuu yiri anaa maluulun xaquud sayi udanni hayuur, yacni waxaan ahaa horta nin oo daal badan oo yacni dhibsi badan oo dharsayo wax kastaba ku daalayo dhibsanaya, haddana xaquud ahoo yacni uurka wax kasta ku kaydinaya, dhibicdii yaroo dhib isoo martaba waa kaydinaya, balaayo oo dhanan god uu ahaa yir, haddana waa mala xunahay wax kasta oo aada samaydid mala xunaan ka aaminah, hadday waddadan martaba ma ninay raacad ma mala xun, haddana hayuura ahoo hinaasaha iyo masayrka cirkan joogahu yir, xaggaas lagama maro. Dayiqu sadri waasicu darbi, xabadkiisu ninuu ciriiri yahay ee aan waxbaba ixtimaali karin ahay, wax uu qaadi karaba aysan jirin, haddana garaacana gacantu iga soo horeysa, gacanta iga soo horeysu yir. In kathurti cindii malilto, wa in abcadti qaliqto, wa in takallamti awqarti sadri, wa in sakatti ashqalti qalbi. Ufiirso dhibaato badanaa. Wuxuu yiri haddaad igu badbadatid waa kaa daalaya, haddaad iga maqnaatidna waa kaa walwalaya, haddii aad ila hadashidna qalbigaad ba igubaysaa. Wuxuu yiri cuqdad iyo yacni dhibsi iyo xanaaq, haddaa iga aamustidna qalbigayga mashquulinaysaa sina ima roona. Intaasuu cilladoodan leh. Gabadhii waxay ku tiri warhaadha, waxaan naftaada ka sheegtay, tiri cillado iyo ceebo gabdhaha ibliis aanan u ogolayn, ibliis gabdhihiisa uma ogolinay, tiri ceebahaas, sidee bini aadam gabdhihiis ugu ogolaanaynaa, tiri gabdha bini aadam. Marka waxay tiri nio hortaada khayr allaa dhigee, balaayo aanan u ogolaa karin xataa gabar nool ibliis xataa kuwiisa aad rabtaa, tiri inaan kugu qaadano, hortaada khayr allaa dhigee.